السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سودو وصحيح خير نقبضانو نين شاعر اها ايا وحو جرا هذي نكي تمر ابورا تبا لغا تحكليا نكي تنتين ابورا والغو تهلو كوبا اد اهل من واسيدا سو كلا وحتر كيس ديريهن هادبا اديغو دحالك تي كراها نقون دنتي ان لتبين انت هدي ان اوجد بو وقال كان ما انت وحان كسو قادن دون اي بوين ايدن كيس سيلو مقال لسكسو دحموتي اما لوير ايا او باشي تيكو دا badana awal isticmaala oo baastiga in yaray muqalka maxay yaray muqalku wuxuu noqonayaa qurux laba muqaal ay isku soo xamujinaysa example ahaan hadda muqalkan ayaa kan soo dhiganaya timeline ka ah hadda muqalkan marka aad daawato caadi ayuu muuqanayaa maxay yaray baastigiisu boqolkiiba boqol halkaan saa u jeedaba oo baashatigiisu waa boqolkiiba boqol kan ka ayaan soo jiidaya waa dul keenaya hadda ki hore waa u qarsoomay maxay yaray kan kala obastigiisu waa boqolkiiba boqol hadaba kan ayaan doonayaa in obastigiisa yareeyo si ka kala u soo baxo kan ayaan taabanayaa halkan ayaan saa soo jeediyaa falaarta saa u jeedid buu yaraanayaa ilaa uu gudiisa ka baxa meesha xoogaa ayaan haaf ka dhigayaa si loo wada arko loo muuqaal haddii aan doonayo in aan kan oo soo muuqda kan ayaan dooranayaa halka ayaan ka yaraanayaa obastigiisa hadda saa u jeedidba hal mid baa muuqanahaya maxaa yeelay kan ayaa korraya hadda kan ayaan sormarinayaa obastigiisa waxaan ka dhigayaa intaasoo kale aan daaro marka qaabkaas ayaa muuqaalada aad jeceshay inaad iska soo dhex muujiso maadaama aada doonayso youtube inaad cashara soo geliso muuqaalada qeyb waa laga soo dhex muujiyaa saas ayaa laiska soo dhex muujiyaa haddii aad doonayso inaad lama muuqaal iska soo dhex muujiso saaxiibka qiimaha badan haddii aan doonayo inaan dheereeyo si aan wada arko dhammaantood halkan ayaan jiidayaa hadda waa u dheeraaday si aan u gaabiyana halkan ayaan ku dhufanayaa mararka qaar waxaa dhici karta asagoo muuqaalka waxaa kuu joogo inaad daarto madowba kaa gelaya marka waxaa la doonayaa marka muuqaalka daaliso ama seef garaynayso ugu dambeyntii inaad iska hubiso muuqaalka halka inuu joogo oo saa ku yahay saa u hubiso had tusaale ahaan waxaa laga yaabaa muuqaalka halka inuu joogo asagoo xaggan jooga annaadan ka warqabinin inaad iska daadho saan kore inuu yahay xoogaa kasta ka waxaysan yahay adna aad seef tiraahdo hadhu marka muuqaalka daadho muuqaalkii madow baa soo gelaya hadda xoogaa soo jeedin intasoo muqaalka bilaan ka hor fiiri saa u hubiso halkan dheerayso haddaba ujeedaa inta banaan geeskaa gee marka saaxiibka qiimaha badan waxaan kaga tegayaa adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tabin.